فيروس عذركان لليه فاس وحياة أو متعاتي قفكي أنت عنيي أنت كبحيسي باكل بدن هل كاس كاركيسا قبلها سومالد إني آدي آدم عاركيسا دون توت وفي عن تهي تدقيم لنا أيهين صوبتا كيسس بدن النوع عصو كلاتا بان الصومر هل حلو قمرك وبريت هوز لغلوغا حكينا وإنا قاعد أنت هوز قليسا وكر أسو غادا كيشنا دي ودا ها عادي ومدى لكرتا وإن قلين إيكو داشا لكن دتك الدعدة أيج كاس قوضا ليرادا وحا أبدا عذرادا قلمدا لخاس اللي اسكا قاعد سيو ماركيسا رأي بيدو حكمي إني دمركو أورك قادنين أوحجرة أنا عانها ناسكا إيسين إيسو بدنا الله بصنا إلا عادهان دين تحت وشيكيسا بدنا مغادو يهديو سننكي قبل وحبكي قبان كارين وحيحقول هذا إني كتكتو نعم إيه ما تقانا شرع عذر موبنا ينسا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خيارتها ودر إغلا صحة تايميل كسو الدنيا كجوكتان waxaa la soo gaaray xilligii barnaamijka isbuuclaha ee late night show xilligaa oo kalena hawada idin soo marin jirnay sida ogtihiin badankii 90 la socotay 3 sano barnaamijkan aan wadnay aan idinka ayaa waxa noo soo qortaan mowduuca doonaysan weegas info dollar daro dabadeedna dad fara badan ma mowduucyo kala duwan soo qora aan ilaahde dabadeedna waxaanu ka xulanaa kuwa aan horey loo sameynin ama baahidoodu ay soo noqnoqotay oo loo baahan yahay mar labaad iyo mar saddexaad info dollar daro aydo siyaabo kala duwan laga dhinacyo kala duwan laga eegayo haddaba mowduuca caawa ayaa waxa uu la halmaalaa xubinta taranka ee ragga oo keliya oon dumarku ku jiranin sida awgeed ayaanu ugu talagalnay barnaamijkan raggu inay ka qayb qaataan oo dumarku caawa ay marti ka noqdaan sababtuna waxay tahay xubnaha ragga ayaga ayaa maaragtay heshiis ku hayna u shaqeeyaan haddii la yiraahdo sidaa awgeed insha allahu tacaala barnaamijka waxaan oga hadli doonaa arrimahaas iyo dhibaatooyinka kala soo darsa ragga oo dhan gaar ahaan kuwa soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogaan brostataha waxa loo yaqaana ama prostrateka oo xiniyaha ragga kaga dhaca kaasoo maaragtay dhibaatooyin fara badan keena ayaanu caawa barnaamijkan oga hadlaynaa haddii da'daadu 18 sano ay ka yar tahay aadna joogto wadamada reer galbeedka barnaamijkan adiga mamnuuc buu kaa yahay inaan idiin digna ayaad naga murintihiin idinkuna inaad maaragtay caruurtiinu waxay daawanayaan kontroshaan baanu insha allahu tacaala jecelnahay inaan idiin sheegno si aysan hadhowto sawirada qaarkood soo socda ubadka yaro aysan u daawan amase aynan idinkuba u dhibsanin wa hagaag haddii aad joogtid dhulalka islaamka iyo ama muslimiinta u badan yihiin iyo africa 15 years waa dhag weeyaan haddaba barnaamijkan caawa waxaa marti igu waay haddii ilaahay allah awooda la yiraahdo doctor cabdullaahi ismaaciil siciid oo asagu wiigii horena halkaa nala joogay oo mawduuc aad iyo aad muhiim u ahaa oo ku saabsanaa kansarka hooyooyinka kaga dhaca laabta aanu ka wada hadlaynay qeyb weyn ka ahaa barnaamijya horena nagala qeyb qaatay aanu jecelnahay mustaqbalka dhow iyo kan fogna insha allahu tacaala in aanu maaragtay barnaamijyada nagala qeyb qaato dhakhtarku muddo 25 sano ayuu dhakhtar ahaa wuxuuna ku nool yahay dalka talyaaniga halkaanu wuxuu ku yimaadaa booqasho markuu yimaadana waxaanu jecelnahay inaan annaguna ka faa'iidaysano ummadda soomaaliyeedna aqoontiisa oo maaragtay uga faa'iideeyay aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa doctore ku soo dhawow barnaamijka late night show marka hore waa hagaag doctor waxaan jecelahay intaanan wax kaleba u gudbin cudurkan prostataha oo ku dhaca ragga xiniyahooda bal faahfaahin guud naga sii kansarka prostatka ragga ku dhaca prostatka markiisa horeba waxa weeye qanjir yacni ragga keliya ku yaala kana qayb qaata taranka ragga wuxuu ku yaalaa kaadiheesta hoosteeda marka wuxuuna yani xiriir la leeyahay oo ku xiran xiriiraha iyo kaadiheesta dhuun ka soo baxda oo kaadida keenta banaanka marka isaga wuxuu u qaybsan yahay dhowr meelood oo ah yani qaybta hoose oo la yihahdo peripheral zone iyo qayb dhexe oo la yihahdo transitional zone iyo qayb sare oo ah central zone intaas ayuu qaybsamaa marka meelahaas kala duwanna hadba midba yani si gooniya ayaa wax ugu dhacaan maaratay waxaa loo yaqaano hyperplasia oo prostatica waxay ku dhacaa qaybta la yihahdo transitional zone kansarkana wuxuu u badan yahay oo yani badanaa 70% ku dhacaa peripheral zoneka taas weye wuxuuna yani qaybtu qaato qaybta weyn uu ka qaato yani taranka ragga waxa weeye waa dhacaanka wada yani miraha taranka ragga ayuu sameeyaa
مركب هوشي سوى تاس طبعاً يعني. أن وقرتي هدي أي أن حالد سدات هاي حبين تارونا ماشاس أي كتالو أن إن لغاو عيي قليو راقي سومالي ملك سيجوغان أن أو لغاها قبتيرو باهدا حانون كان أولي هاي مادام حبين حاليس أوكي يالو لغاي أبو قفق إنو سن كالسوني كو قابينو دختر أتغو ويرا هذا أذر دكتور هل كان حانون إيسا أما هل كان حالد رساس هاي ومارتي مرحة قاركود رقا قاركود أي سنجعلين إنه وحيالها أما وحيالا لما ذاك هلان aan umadeenu ay tahay umad maareeyo xeelaha noocaas oo inta badan baan jecelay in laga hadlo aan muhiimad intee leeg buu leeyahay mowduuc noocaan oo kala markii labaad la soo bandhigo kansarkan ku dhaca prostate kansarka wuxuu ku dhacaa dadka aad u waaweyn waayeelka ah dad yani konta sano wax ka sareeya ayuu ku dhaca mid kale waa kansar ah korismadiisa aad u yani aad u makoro oo yani badankiisa uu badan yahay mararka qaar kood yani dad hata genetically yani dhalahan u sameysan waxa ku dhici kara oo dhalinyaro waxa ku dhici kara laakiin badanaa wuxuu ku dhaca dadka aad u daawayn aadna si dhaqso ah uma koro marka mar walba waxyaabo mutaqaana yani laga qaado waa jira oo leeyahay PSA ga iyo marka uu dhaqtarkiisa intuu u tago marka da'da qaar ka gaaro oo isku dhaqo PSA waa maxay doctor ka fahamsan waxa weeye prostatic antigen ayaa leh hada marka wuxuu yani badanaa kansarka qofka yani uu ku dhaco iyo xataa qofka marka yani uu weynaado prostate uu weynaado aan kansarka aheyn hypertrophic leeyahay hyperplasia leeyahay labadaba uu koraa baalkaas laakiin markuu yahay kansarka aad buu yani u badan yahay cadadka dhiigga looga helo tiradiisa maaragtay aad buu u badan yahay marka qofkii waa laga daaweyn karaa marka qaarkood xilli hore loo eego hadba meesha joogo iyo physical exam oo yani dhakhtarka uu ka qaado oo mutaqaana yani la yiraahdo digital rectal exploration wax la yiraahdo ayaa jira soo shaqeeya markaasna waa gacanta ayaa dhakhtarka mutaqaana yani uu ku barayaa maadaama ay meesha ugu dhow kan meeshan qeybtan aan ka hadlayn hadda oo ahayd peripheral zoneka yani wuxuu u dhow yahay mindhicirka hoose yani saxarada soo qaada maaragtay marka ma qofka markii laga qaaday physical examkii yani halkaas fartinta laga geliyo la fiirinaya la taabanaya hadba yani siduu yahay maaragtay hadduu adag yahay badanaa markuu fiican yahay oo dhibaato qabin waa soft weeye wax oo yani kurtuma kurtuma yana malaha markan kalena wuxuu leeyahay waa adag yahay yir adag iyo waxaasuu leeyahay kurtuma leeyahay waa la garanayaa marka haddii la tuhmo oo waxaas uu jiro kadibna waxaa laga qaadaa echography oo yani transrectal echography ayaa lagu baaraa biopsin waa laga soo qaadaa cad yar baa la soo goynaya marka maxaa la eegayaa marka cadka la soo goynaya waxaa la eegayaa haddii yani kansarka heerkuu joogo iyo hadduu jiro labadaba waa la eegayaa marka hadduu jiro iyo hadduu iyo heerka uu taagan yahay maaragtay markaas kadibna waxaa la fiirinayaa haddii marka qaarkood waxaa jira waxa la dhaho hab loo yaqaano watch and wait yani arago sug maaragtay hadduusan yani calaamadihii iyo wixii uusan lahayn qofkii dhiba calaamadooda dhibaata ah oo yani kaadidii ay dhibayso marka sababtoo ah hadduu koro oo weynaado wuxuu xiraa yani meeshii kaadida soo maraysay oo banaanka usoo saaran lahayd ayuu xirayaa marka qofkii wuxuu waxaa qabsanaya dhib ah in si caadi ah uusan u kaadin maaragtaymarka kaadida gubaysa miya yani waa xirbeysaa kaadidii meesha waa xirbeysaa kaadidii yani xooggeedii baa yaraanaya markuu yani qofka yani u baahdo inuu kaadiyo xooggeedii baa yaraanaya waxaa lala socon kara dhiig baa la socon kara maxaa la dhahaa abuurka ragga xataa nafarkiisa dhiig baa la socon kara marka dhibaatooyinkaasa mataqaana yani dhici kara maaragtay marka waxay kaadidu u dhibaysaa hadalkaaga waxaan ka fahmay inay ciriiri galaysa meshad ha meesha de waxa weeye kansarkii hadduu koro meesha dhexdiisa meesha balkan aan sheegayna qanjarkan dhexdiisa waxaa soo mara waxaa soo mara dhuun kaadida kasoo qaada kaadihesta ee kasoo qaada kaadida oo usoo gudbisay banaanka jirka maaragtay marka hadduu weynaado waxa waaye dhuuntiiba uu xirayaa
مركو حيرنا يعني كذا دب يقولنا قلنا سماشي فلماشين باكو دعاية مركا دبعت أصبع دعاية سمك يقف يعني وكو دري مايا إن مثلا لو تيجينه وهذا دكتور خلاك تلفون ذو بوحاوغا ذو حنج على مركو هري صور أن جعل إن شر حديد إن سور دينه داوداش وسور دينه سي أي أفهمان وجدر داودا يعني صور ردان وحنج على هاي إن يهين صور ردان وطرق اللي ندتك ووين وكلي إن داودا إن شاء الله تعالى سي أفهمان قارحان رقا إن شاء الله تعالى سو دكتور كنا مشنا دكتور الصور كان هاد أهر رأي بلان القرن تايوان حي صور كان أهر رأي وحاوي قيبته هوسى أدواء وانا غنا وحين تويه مركال كسبة مثلا يعني سبيرم كي كتجايا وهو هذا يا مش هسكالة أو هوسى أو جدودة سرع مركز يعني هو سو جد بيا محل يجري بروستات قنجر كي بروستات كها هالكسبة لعنكي يعني وصينا يا بروستات كي بس الله أوركي بدك كلنا سان وجدنا بروستات كي نفر كيس وحن كر وحوا كر كاسشة وحوي كذا هستي مركا وحاس جدك عارنا وحوي مشي يعني كذا السمر لهد أنت كلنا وا بروستات نوعية يعني أري ذيك زون يالكل دول بروستات ذا هوي أعرفتي كاس من عز جيس كاس حاجة جيرنا وحوي كي سمين لا كي دعان كي مشيكل كي سمين لها يعني دعان كي ورجع مارتي أعرفتي كم بلوجا كقول حجرا هذا أقرت صور كلو كحية ده وجدونا تم حوي هالكسور هنا عاسشة وبروستي عادية كرك سر وكذا هستي هالكسر كله بروستي كسر كله صور نحمرينا وكي كذا كسر كذا كذا هست وسوق بناء محله هذا بنانك هالكن وحن وجدنا يعني بروستي ويناتي مركا او هرسه ماشين تقنا سايد فيو هي قرنت سايد فيو ها مركا كاس سايد فيو قرنت هاي وبروستاتي وينادي بروستاتي دي دنيعه هذه وكل دولا او اها بريفيريال زونكي يا ترانزيشنال زونكي وي اقرت مركا ساس وكل دولا ساس وكل دولا ها خلنوا كان وحويه دنعص دواء كانسركي مركو قالوه ماشي بروستيت كانسر مش قرنت ها يعني ها ساس وكان كاس كلنا وحوي بروستاتي وعادية مركا قفك حنون كانوا هي ساس ونقضوا لباسي كو سيدا لباس سورو كل دوين ها ساس لباس سورو كل دوين مركا ماشا نوحا عركينا يعني متى غانا وميل يعني ويناتي ودلو حرتي محالي لهذا حتى يعني يريتر الأحمر هاي وكتكين هاي كاذي متى غانا كاذا هستا great واقفتي دكتورة ان كان صور كان هذا كل حاجة مهوية أنت أنا أوجد بيني كان يعني وحوي هيبربلازيا كان اللي هذا بروستاتيك بينين هيبربلاستيك هيبربلازيا اللي هذا وحوي ومركو وين هذا اللارجمنت يعني وسمعهم على بروستاتك وهي مركز كان سوى عادة مركا كان هذا ان قفل ومش تي في خذ دعوينا يك وحرنتها كان يمكن أنا قبل إحنا نقول حاجة oo normal ay ku qorantahay marka caadiga weeyo marka marka normal ku qorantahay waa marka caadiga ah marka kale waa marka enlarged prostate ay ku qorantahay waa marka weynado oo bararo weeyo bararo ha oo dhibaatooyinka oo marka ka sheegay oo sameynayo waxa doctor aan waxaad ku soo sheekaysay dadka content kastana jiray inuu ku dhaco mararka qaar kooda mararka qaar kooda oo ku dhaco dadka yar yar asagoo dhal aad maartay aan sheegtay aan xaaladaha ay yaraan da inta la go'an ka hadlo ilaa 40 sano iyo 40 sano oo ay yaraan lagu hadlay markaa sababtoo ah badanaa wuxuu ku dhacaa dadka aad u waaweyn ee kansarka yani prostatka marka dadkan kale oo iyagoo 40 sano ilaa 60 jira markuu ku dhacaayo waxa weey dad yani aabahood iyo walaalahood iyo dadka hore kale iyo oo hore ugu dhacay marti cudurkaas kale ba gartay marka hadaan afartan jiro aabahayna uu ku dhacay 80 ama 70 jiro inaan joogto isku baaro arinta ka warqabo fiican tahay yani inaan isbaarto oo BSA gaan sheegina hadda aan iska qaado iyo hadii imtixaanka yani markaas oo muhiim noqoto yani noqoto in yani la raacsiyo examka physical examka wala raacsinaaya markaas dhaqtarkaaga iyo yani echography iyo xasiyo kulli oo tan kale intu soo qofku dhaqtarka u tagin aan hamidow halkaan anagoo fadhina dr maxamed haaji iyo anagoo barnaamijstaan oo kale u daadihinayna
ايو حدل يري حدل كي وحو كان ايمالا فربضان سوقره حمجعلا يميت كميد انا كلاو وذاقو ان سوقره حقيقة لما هاد عليو ان كسوسن دوني مقعسان شاقو قتركو حو يري رقا اي حنيو دو اني صاحبان ارندان وحي كل اليس رق قاركو داوني برنامج كتأثير انا يماركتي ارندي كور قبان دول المقعيس اسوقو ان دوني نينو شاقو واسو ايمالكو سوقره وحو ليا وايد سلامي بهذا برنامج ان in badan ayaan qarsanayay dhibaatooyinka noocaas ah waxaan ogaaday xanuunkaas inuu aniga i hayo cidna wali aanan u sheeginin waxaan jeclaan lahaa in barnaamijkan late night show lagu soo bandhigo dhakhaatiirta Soomaalida si waadix afkeena hooyo ay noogaga xaqabtiraan barnaamijkan hadaan dhaqtar meel u joogo aanan jooginin ama markaas aanan awoodinin inaan dhaqtar u tago ama dhaqtarba intaan u tagin anigu xidigahayga inaan la saaxiibo daawadahan sheegayay aan oo aan baaro inay wax different ku dhacaan maxay yelee weekend waxaan ka hadalnaa gabadhu inay naasaheeda jeegareyso oo si joogto ah oga warqabto oo ay la socoto ragu sidaas oo kale inay u baaraan labada furood iyo suulka ku baaraan sidii barnaamijku noo sheegay leo gooni laakiin hadda kan ka hadlayno prostatada sideedaba waa meel yani مادة ما كانسر كبروستاتا ويهي كانسر سي يعني سلوة وكرة مركة قاركود وحال إلا يكبه إن مدد دير يعني قفكو قاضطو إنو دريمو إن أوجيرتو لباتادا مارتي يعني لباتادا نتامكو شيء إنو هيدو هدي يعني كاذيدا وكاذينا هيو ضعيف نغطو إيو مركة قاركود يعني مرر بضل وقوبهضو إنو كاذيو يعني مصوش وقاذو كاذيو إيو مرر بضل ومتغانا يعني مركو تغانا وروي إنو كاذينا إي xoga usug inta yaan kaadada ka imaaneyso iyo marar kale oo hata yaan markuu dhameysto kaadada imaartay marka la dribbling wal lahayo yaan dib yaan oo soo fakato isagoo mataqana yaan labistay imaartay yaan taas waxa yaa waas markuu ku arko ayuu mataqana yaan qofkii aadi kara yaan waxa aan ugu dambeyntii intaan u gudbinin qaybaha kala barnaamijka ma jirtaa in inta wax ka duwan oo midalan een inuu xiniyuhu yeelan karo buro inuu yeelan karo barar inuu yeelan karo inay ayagu ay miisaankoodu kala duwanaan karo inay kala weynaan karaan inay ay kala duwanaan karaan siyaabo kala duwan xiniyaha hadda isaga fikirka kansarka gooniya ku dhaca cudurka gooniya ku dhaca ee cudur aan hatta kansar ahayn baa ku dhaca waxa kala badan baa ku dhaca maaragtay yani sida hatta yani prostate ka maaragtay ee kansar kaliya iyo hyperplasia kaliya kuma dhacdo yani hatta waxa ku dhici kara yani fiyam ee inflammation ba ku dhici kara infection ba ku dhici kara waxa kala badan ba ku dhici kara waxa ay doktor aad bi aad baan kuuma hadlinaya daawadayaash asxa in badan baan ku haynay khadka taleefanka waxaan jecelahay insha Allah taala in aad aan khadka markaas soo gashaan dhowr waxyaalood ba aad suurta gelisaan hadii Allah uu dalay raado khasama magacaaga iyo meesha joogtiina noo sheegtiin kastoo ku weydiin doono si aan kuugu yeerno midalan dad joogtiin Brazil oo kala magacaaga Maxamed Ilaahay Cabdullaahi baa liiraada magacaan baan kuugu yeereyna marka aan jecelahay marka horeysa aaladaan laga daawanaysan inaan iska baxtiisan si aan isku maqalno waqtiga loo soo luminin hadii aad barnaamijkan caawa su'aal ku saabsan aadan qabinin waad naga raali ahaanaysaa hadii su'aashaada barnaamijkan ay ku saabsan tahay waxaan siisaa taariikh yar midalan saas aan isku arkay dhaqtar baan u tagay saas uu yiri halkaas xaaladeedu maraysaa waxaan qabaa su'aasha saan oo saana amasa waxaad oranaysaa wali dhaqtar uma taginin calaamadaha isku arkay waa maxay talaabada labaad oo doonaysaa dhakhtarku ugu la talinayo inaan sameeyo then we move forward waqtiga noo safe garoobaya dad fara badan oo fursad baan siinayna marka qofku horeeyo hadaan fursad siiyo ahlan salaam aleekum salaam raxmatullahi soo dhow walaal waa dhawaa walaal su'aal ina ku jira Cabdulli Falaalkay magaca walaal maxamed xasan maxamed hagee joogtaa waxa jooga UK walaal raashiga la socotaa jacayl maxamed ha istifaana walaal soo dhow walaal walaal waa duu yar walaalkay oo anda 18 ayaa dhibkaas haystaa makali kara ha si wacan asay muu kula joogay minka ha asiga weli joogaa macquul ma tahay inuu asiga la hadlo ha soo dhow magaciis Xuseen ahla wasal walaal Xuseen oo kusoo dhoweyna cami walaal waa xanuunsanaa xaniyaha sayid waa xanuunsanaa dhanka mindhicraha iyo meelahaas aan waxaan jecelahay Xuseen aan maadaama UK ay joogtiin aan noo sheegtid goorta lagu qabtay dhaqtarina oo tagtay xaaladu meeshay mareyso xaaladeedu sayid oo daranta walaal ma dhanka oo xaniya oo quura iyo kaadido si fiican u soconayn marka dhaqtar ma u tagtay dhaqtar meel oo waa tagay laakiin wax oo liiqabta ma leh meeshan dalka UK ay joogaa
وأقرت أن حسين وحقب شذا كرسكو ونختارك يبقى أرتكتي أن واحد طبعا ووكو أجي داوين ميوكو سيي محوكو يري أن مال إجزام ولا قاضي إجزام وساس هذا اللي جمع قاضي ولا هذه لكن ما هذيك حرون تو دكتور كادو جو هنا أركاره طبعا وحن سودين دون هذا وان هدي له إلى هذا أن عوان كان أختار كماشة لقاها لأي لخاتير كنوف ربضان أن وانا كاقم هاد عنا يا إنا دماركتي نصوقر عدا أذيق إيو محمد با أن مركا وام حي سؤاش هذا كوها كوة جهان أختار كو إمن كوي ديني سيد إمي السينا حنون كانوا أذيقوا كوي حنون كان اللح بلوضو يهايا واقرتي مركا حين يهام الله بضو وام سوا حل حبك ليه تنك ميرت مركا ميرا ليه قبنا ميرت مركا ليه قطو إنا عو من دعراه أتذن ويحنونا يعني مرخا عن درة تور دري وحيالها سعملا كدرة ما ويحنون بنك حتى مركف فديق فدي سنة سماع حتى ويحنونا يعني وأقرت أدبوا ما حسنت هاي كوي رجل خدك إن كيس دكتور كذوني إنه كلها الله دكتورة واي هذا أردت حوي متى أنا حنون كهية يو ملها بدل وشينا يو ويبديه إنه وحوب عنته يعني إن وحلقي كركة جوان لقي كركة فقف الأركة طبعا يعني وحي مناسبة لو شيء نصبه يمرت وهجاك محمد حسن حسين حسن طبعا تلفون كم تكبر حدين لكن إن شاء الله تعالى وهم بنسودين دونا دوان عوان كلاجها لخاطيرته walking clinic أو لخاطير إصباحيستي أو تخصصات كلا دوان له أو أذيع دفر بدون نجعله إن شاء الله تعالى إن إذا كه كبتير دوران baahida caafimaad rubi wa bixiye ayo in kula hadli doona afka hooyo ee hodanka khad kale ku xiga ahlan wa sahlan alo assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh suulo walaal magaca walaal wa ahmed kadiim salaad oo ka soo hay caafimaad dalka talyaaniga ee roma ahmed oo suulo weyn yahay niyo waxa jira inaan su'aalkii dhaqtarka weydiiyo ku saabsan yani cunug yar aan dhalay waxa jirta labada xaniyood hal xanin ka mid ah inay xogaha yara kor jirto waqafta marka dhaqaatiirran kala xariirna waxay leeyihiin yani sidii aan dib hoos ugu soo celin lahayn baan ka caawineen marka dhaqtarka muxuu taas ahaan yani fikrada ku soo kordhin karaa ilanku ima soo jira waa lix sano jir marka dhaqaatiirtii aad u geyseen waxay ku yiraahdeen waanu kala shaqeynayna ha marka saw ilaa yimid kan maxaa la qabtay oo tilaabo la qaaday action wari hadda wax tilaabo ma isan sameyn waxay yiraahdeen xoolaha intuu ka soo koreeyaan sugeyna labadeena macnaha mid inay lumsan tahay camal aan dareemaya midna ay booskeedii ku jirto waagartay marka arinta dabcan maadaama aad aabo tahay walba ka haysta fiican walaal aadan ku fahmay ku yara jir axmedow haa waxa ila tahay mtaqana marka qaar kood way dhacdaan ma qaar kood ku dhashaan in mtaqana xiliin isan soo degin marka waxa waye waana la qala wala soo dejiya marka xoga la soo gaad maartay markay qorto maartay ya retention testicular ali nada maartay tleen yesa ahas marka qaliinkaasoo wax qaliin weyn ma aha qaliin yani aad weyn ma aha wala soo dejiya marka mtaqana inshaallah ayo وهذاك أحمد from Roma نفط إنك هاي روح نور جين إن خير إن شاء الله يا عفما thank you for calling وهذاك لينك لو كحجة أهلا وسهلا السلام عليكم عبد الحفيظ وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته والله سلو ومجا محمد شيقو محمد شيقو علي محمد شيقو علي سلو محمد أن حقيقة دنيا كده جوك تعمي سفاري كسر غواي سفاري wa hagaag barnaamijka la socotaan jacala Sweden oo taqaan Cabdi Xafiid waligaa safari muhiim qalinna what's up thank you wa gartay wa maxay su'aashaadu aan laakin isvariya bal dhaaw safari hadi safari u dhahan waxa isla somewhere in Kenya safari wa safari macna lu qadana lu dhaha mukta wa gartay dhimalahan Ahmed Shiko waxaan jacala barnaamijka la socotaan ami wal saaxiib dhaktar ku salaam adnoo ku salaam waxa qaaday ammi waa maxay su'aashaadu barnaamijka qosaysa yaa ani lama su'aal waa qaba su'aashu waa raas waa taay mar'a ramadaankii Ethiopia tagay hooga marka haaskii ilmeeyay joogan biyaha qabowga markii xoogaa ku dhaqdo
حانيا مد كميرا اي حانوناي مركوا وبقواي مركي متقانا خوشيدي حاج محمد وحير شرح مركا لا واي حانونيا حانون كواسيه إنه سوق هنا يا سيل هو قبل يا سيل أختركوا سؤال جواب كافي إن شاء الله تعالى كوسي معنا مركي بيها قبل وقاه كلنا نقدو حاجة لي كوسو جتو هواي ويحوى حنونا لكن هذا مركي بود بودو أهو شيء جتو نورنا مفانتي مركي قارو حاس ذهب هوا بحشي مركي فوق بارتي مكاس دبكة ما مشاس كاي ماليا صدق مفانتي waagartay marka waxa leedahay qurbahan joogay xaafadii markaan tagay roobay day roob daama tirada waxaan ku dhahay roobkii ugu dambeeyay daa laakiin roobkii waxa fiican muuqta markii hore in isku xunuunaa markii bilaawde xanuunku maxaa keenay waagartay su'aashada la hadlo maxay su'aashada waad waxay tahay hoggaay rag ma taqaana mar marka qaar waxa dhacdo in gacanta wax isaga bixiyaan sigaro kalaade أنا أقول لك أن أنا أدعم برنامج وبرنامج فاميلا بدل أن أدعم هذا أنا أرجع استعمالي لكن أنا أقول لك أن أنا أدعم لماذا أقول لك أن أنا أدعم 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 أن أنا مالا تورا كرا ميقا مراس تورا كرتا دكتورك معنا دبات ميكيني وباسلتا هاي with your colorful language thank you صاحب دكتور هاو باهانتا هاي إناد يعني نحترون تطوء داو الوصيو مارتي يعني دي في مش يوم تغنى infection مجيرو مركز كبعد مارتي يعني نحترك يعني تلين سراع واقرتي أرنتو كسابسن أن مركو استجوده واسو هذا القول لجاي بيها قبو إني اللي بيان حكى له ده دكتور تاسع هذا رونت ملا جرن كرود بيها قبو مثلنا بركي وجركي ومقاركي ومش حلول سنة وحنيه وحلول هاي كلية وحنيه كسر حنيه الله ما حب ما عندي دكتور هل حبوا ها حنيه أدي حنيه بيا حلول سلة ده سماها حنيه هل حبوا هل حبوا هل حبوا ما هل حبوا حلول هاي مركي لجاي يا بيه مثلنا حنيه تنفر كذا مركي جركود waxaa jira wax la doonayo infection iyo waxaanu ku dhacaa dhex ka dhaca marka sidaas aan u lahaa macnaha dhaqtarka u tago daawo antibiyootik ah ka qaado maareeyay way u badan tahay badanaa dadka yaa infection ku dhaca oo kaada ami dhaqtarku ha dhameeyo yara ka infection ku dhaca way u badan tahay maareeyay yani marka yani daawo antibiyootik waa la siiyaa maareeyay yani waqtaha ama santa abdulhafid ami u kaada su'aashada kala waydiina noo dul qaado ku dul qaadana insha Allah taa maxsiinana tore aan wuxu kala sheegay aan ragga gacmahooda isticmaala ayagoo doonaya inay raaxo ka dayaan dhibaato uu keenay kartaa caafimaad ahaan xasadey waxa way waa wax mutaqana yani diin iyo dhaqan aan san aaminsanayn yani marka wax qora oo ka sheekeyna ma arheer anaga ma arheer waxaan jeclahay inaan maxamed adiga kugu soo celiyo laakiin waxa mudan akhtarku inuu leeyahay فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون وما سنتا غير الله كسي إنك استوتر كبائر تاي دنبيا شكوة أوين كميتاي الله نبحي لكن حوا حوغاي وحال الشيغا زينيريس كارون تاي الحمد لله دكتور كحوغاي سؤال شيري ستوسم وجواب انتي بيها قبوغ اهد وحسنا اكفشيني أبضان تاي هدي هدي حنينتك وحلونيسو بدنا انفكشن نوع واحد نجيه مارتي تاسي يعني ايه midda kalena waxa weeye waxa tagtay maxallaha Ethiopia haaskaagana waa u tagtay marka qaar kood xataa arintaas waa keentaa maareeyay yani infection la kala qaado okay waagaag maxamed cali ama maxamed shiiko cali oo aan ku mahad celinayna from Sweden thank you qayb qaadashada waa maxad santa waagaag link loo ku xigaa la wasaal hello tv iska baxti wala سودو مقعه ولا وحالي أم حمزة محمزة برامشة ولا سعطة عاوه ها ومالالكي وحجر وإيقو هر مري مرك وحارب إنا ويديو تختار دقاتير سكو أروفتوه ما دام ودا عبد حفيد إني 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 هستان دقتر أو غاسك غاستري جنقبا ولا وهاك سواشا أذياد بيوسا هل انتهي برنامج بدل واك سميني وحان الجوغة الاختار تخصص قارة أرنتا سؤولة walking clinic مرة نمبر كان دي سودين نو محمد زوما سنتي ثانك يو
وهجاك وحن جعلنا ندب ونقول له إن شاء الله تعالى موضوعني إيو الرجل الصوماليات وأنه جعل الله ملخص الجوارين برنامج كان على قيم قاتن ما دام عصي جايو قيمة حملة مهمة أو الرجل الصوماليات قصيرة لقاها اللي يعو وكساب سن بروستريتك إن شاء الله تعالى اللي باتوين كوليه هذا موقفك كلو كحيا أهلا وسهلا السلام عليكم السلام ورحمة الله وبركاته سولو ولا إيه ورا المحايزة عبد الحفيظ الحمد لله يسولو هو بالعولة ما قاعد يروح لي عبد الله برجينا واحد جرا فرجينيا اليوم فرجينيا واحد عبد الله يسولو برامج كلا سعة ولا برنامج كلا سعة تختار كان ربينا هل سؤال أو يدين أنا كسولو وين نسودة سؤال شو اسمه بطلع سؤال شو حواي كول بعاري قبطة لي ريكول بعاري قبطة مركا نفتي وحي مركن منا استد جنا وحوزيري أو عبد سعيد ليرا وحوليا كل بعاري ذو حلاقي يا با بوصلة حبيك وقلوا عطاء كل بعاري كده أب ما سنتها ولا أوكى موضوع عن كهل لنا كاو كدوني هاي همين كلا نصوع مع سنة thank you وهجاك وحنجعلنا وجود من خلت كلا كحية هلاو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله سلو ما سنتها مقاولة مودي نيوكوما غلسي وعلى كوريا هذا الفضل مودي مودي حقيقة جوك تاولا من الشهرة اكسور وين السؤال ما قبتا برامش كو هبو كو قصي سولا اكتر كان ربي شولينا ويدي مودي نختار كواكو مقرا سؤال شارو هنجعل إن شاء الله تعالى الموضوع على قصي الصور. أوكي فما فهمت. سلو. وحرم نختارك هنا السؤال مودي. لينك أقوى. waxaan rabay dhaqtarka inaan weydiiyo su'aal ah wadnaha ay xanuunay kadib waxaan dareemay wareer badan maxay tahay waxaas okay aad iyo aad u mahadsantahay muddo waxa mudanaan barnaamijka la soconin mowduucaadkaas oo duwan baan ka hadlayna barnaamijyadeena dambe aanu ka qayb qaadan aanu kaga hadli doono wadna xanuunka baan insha Allah ta'ala lagala qayb qaadan doontaa hadii Allah uu dala yiraahdo إمكانه أن يكون رجيني عاصمات بلارن إن هذا نختاره لك أو بحر مهسان مودة from Reichen thank you وحن سودين نعم إن كانوا جعلنا إذن سودينه حيسين تا walking clinic ماشا معلوماتك لغيره أخاتير تصمالي بحيستي فراها بدنا تخصصاتك كالدوان كولا نحن نوضي كالدوان وأيوه أفكاك هو يكو لحد ليه إيه رسبشن غروح بدنا وكسود ويني تعوى شوعان برشوين تمنى تلات ساعتين يا إن حرونت عاف ماذا سومالا دكتورس ميديكال سنتر كوتا على توتنهام هايرود كودا جرمسي كاسونا لوجو تلاقي لي إن دتك لوجو دويو وجود هم بعود هذا جودي عود هذا عررتي عود هذا هوانكا إن تاسي واحد دير إن حرونت تاسي أو يكهول قالان الله يسده يا تمنى دكتور أو سوماليا جنب سوكيشر لوجو تلاقي لي إن على جنب بحنكرا فهم كل حرير قاد شدا ليس مدى تجسيد بي سي أو جاي وليبا بساسكا أي وليبا ورقها كلا عاف ماذا دتكو أيو بعينهن ملك استوعب جوكتان بلشوي لغاتير توعي كقولها اللي يرافقي هو الصومالي الصومالي دكتورس ميديكال سنتر وعكروا يقول تلاقي لنجاب تاسي جودنين كويلشة إيو ولي بدت كدوني إن ممبرشيب كان نقدان أما بحيم بحدا حرون تاسي وعند تاسي كودر إن ووكين كلينيك أت كهلي سيد قلب كلوجو أجا دجودا هم بع عذر هذا كلا دوان كتيرة أوركتيرة أورترسانكا إيو قلب ككلا عسرقة لوجو أجا عذر هذا وضعه يلا موجار ملك استوعب جوكتان intan sheegay ka badan ba inaad ka faa'iideystaan dhaqtarada 13 ka kor u dhaafay ee Somali Doctors Medical Center Tottenham High Road oo ku dhagan masjidka Sunna wixii faahfaahina taashada wa hagaag aan waxaan jecelahay dib ugu noqono khadadka taleefannada hello hello assalamu alaykum alaykum assalaam wa rahmatullah haakis aku salaam isoodo waa duu hayni haa waxaan rabay inaan sheego taqtirkiina qoydiyo waxa soo dhawayna magaca walaal magaca walaal ali london waxa soo dhawayna walaal aniyo maxay ahayd
waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xaasaan leeyahay, xaaska markaan u taqaana maxay ahayd biyaha aad aad waqti qaadanaya imaashada iga yimaadaan. Waa gartay marka ilaa imisay arrintan ku haysatay? Niyo wallaahi arrintan waxay yeelatay ilaa hal sano. Waa gartay marka calow dhakhtar ma u tagtay, muxuu si ku yiri? Wallaahi taqrib ma tegin marka tatar waa u tegay, laakiin maxay daawo isoo qoray, daawo ii qoray galmada lagu galmanaayo. Marka muxuu ku yiri dhakhtarku daawadu samagaceed? Daawada magaceed ma aqaan. Waa gartay marka daawadii waxba isaga garatay? Daawada waxay isaga gartay. Ha marka daawadii kuu shaqaynaysaa? Su-aashaadu waa maxay marka? Marka daawo la-aan haddii aan maxay ahayd daawo la-aan hadaan rabo daawo la-aan oo daawadii waxmay dabaysaa. Amaadsantaha Mr. Cali. Aye. Thank you. Barnaamijkan kii ka horreeyay markaan halkan kasoo deynay, raggii soo wacay waxay ka cabanayeen markay lufayska tagaan inay rasaastu ka dhamaato. Marka adigu aad buu nasiib leedahay. Waa hagaag. Doctor Mr. Cali maxaa kaaga baxay su-aashiisa? Mr. Cali su-aashiisa waxa weeye mataqaanaa waa dysfunction erectile ahaa, yacni waxa weeye dhibaato yacni mataqaanaa ku saabsan ragga ku timaada. Marka hadduu dhakhtar u tagay oo daawo la siiyey, daawada hadda looma sheegin magaceeda waxay ahayd, laakiin waxay u badan tahay inay tahay taas yacni mataqaanaa yacni marka waa inuu dhakhtarkaas tagaa u socdaa u tagaa u macneeya waxa sababta keentay. Haddaanu su-aasha Cali si kale uga faa'iidaysano, qofkii isku arkaa arrintaa uu iminka sida waa nooga sheekeeyey, maxaad kula talin lahayd adigu? Inuu dhakhtar u tago. Dhakhaatiir waxaa jira yacni urologist ah oo qaabisha shaqooyinkaas maaragtay, inuu u tago oo la ogaado sababta keentay. Qaar xataa marka qaarkood waxaa soo gala dhakhaatiirta psychiatric ah waa soo gala, yani marka waa inuu kuwaas la tashadaa maaragtay. Kuwaasna waa soo galaan, urologistkana waa soo galaan. Dad yani da-dooda markay sii weynaato oo mataqaanaa yani problemkan prostatka iyo waxaas uu qabsadana waa keentaa iyada nafsirkeeda, yani impotensi wax la dhaho waa keentaa. Marka waxay ku xiran tahay in la ogaado yani asbaabahan badan maaragtay. Waa gartay marka waxaad leedahay, laakiin nin dhalinyar ad ku timaado marka qaarkood xataa psychologically xataa waa soo gashaa. Su-aashan rabin ku weydiiya ahaydo markay psychiatrigo ay soo dhexgalaan qolyaha ku takhasusay cilmi nafsiga, maxaa ka dhexeeya xubintan iyo hadda yani sababta keentay ayuu ogaanaya yani qofkan maarata markuu yani wax yani habkii yani ula sheekaysanaya qoftii iyo dumarkii iyo wixii mataqaanaa waxyaabahaas badan maaragtay iyadoo dhibaato haysato mushkiladd furyihiin iyo waxyaabahaas oo kale maarata ayuu ogaanaya. Mahadsanid doctor. Waa hagaag. Line kaloo ku xiga. Halo, awalow waa ku maqlaa solow? Ya halo, aa TV ga iska maqti solow. Walaal magaca? Magacaygu waa Cali Mambalas. Waa kusoo dhaweynaya Cali, barnaamijka mala socotaa walaal? Si fiican, si fiican. Si wacan baan kuu maqalnaay, soo daa su-aashaada. Maqsadka waxaa weydiinaya niyo aftaamaha uu sheega oo cudurkan oo cadaadka ka hadlaya rabaa wax ku weydiiyo. Weydii walaal. Saxiib, waxaa weydiinayaa naqsarka yacni aniga hadda wax xanuuna ma dareemaya, laakiin markaan xagga musqusha tago yacni oo kaadidii qabato kabacdi xoogaa musqusha intaa kasoo bixatana kaadi kale ay qabay ma gees. Waa gartay. Laakiin wax xanuunay ma hayo yani wax barbare ma qabo. Haddaa mar musqusha kasoo baxada kabacdi ilaa adiga laba saacadood caadi ah ilaa tijeesaa kabacdi ilaa tiga waa laga yaaba ma gees.
مركو روح أوفه هني مطلع إني بدنت وحل يلا فريكوينسي مارتي أنا وكارنا هيو مركا مرة بسيطة نقطة يعني وين هو نختار هو تجا يعني الفيريا هبكة تاي يعني بروستاتا سيدة تاي بيجن الغيقة هذا مطلعنا يعني ديجيتال إكسبلوريشن كنا لسمية مارتي يعني ديجيتال إكسبلوريشن ديجي مركا لقاعدو دكتور محل باري ديجي مركا لقاعدو وحل نختار بيه مايكروسوفت بيه دعام وحجرة يرادو بروستاتيك سبيسيفيك انتيجن يرادو اغرت يعني كاسبا مركي يعني ادي بروستاتا اي جيرنتهي متا اغرت دعان كاسبا بدن كاسبا بدن هيا مركي كاسبا لا اركا متقنا يعني متقنا كاسبا لا اوغدا ها اغرت مركا ان ام سوقاتا ليغا سنو نتيجيس لو اوغدا ما واحد متقدا وا اسك وديق روتين هوي أقدر ما هني يعني بدو بدن قاطع ما رح تيجي يعني يا روتين وياه. وحلوه هي working clinic إن هذا هيستان مشينا عصري أو على بعض صدق بارتان وحيرة بدنا كوا قرتن إن حتى أنا ركي قفقة إن حلو نظر الله كخلق هذا كخلق ما إن مركي بالرزالة تيجي للسينية. دي قالوا مكوجرا كوا. كوجرا دي جذو حوي متقن أسكر روتين كأ. جوكتة يعني هذا بطلوا ما البطل ما الماضي حصير الولاية الولاية. وأقرتي. وا ما حسنت يا دكتوره ان وحان جعلنا او غدبو ان لايمنك كلا اهلا وسهلا هلو هلاي اهلا وسهلا هاو اكو مقاله ولا سولو هلو هلو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته سولو ولا المغا وحا لا يراها مريم وا غرتي مريم ان موضوع العاو ما لسوت ادو مريم waa maxay amadoo aan inaan baa iga bukaani kana waa gartay wuxuu joogaa xagaayn wadankii aha marka ceel buu ku dhacay ceel qodayay buu ku dhacay waa gartay ceelkaas aad deesana bir baa ku jirtay baa gumburastoro la yiraahdo ceelka lagu qodayay halka xiniinta dabadeeday birti uu ku dhufto deesana halka xandurta hoosteeda xididkii kaadidu ka go'ay inay soo saaray waa gartay halkii kaaydu ka imaneysay dhiig baa ka yimid laba goor baa hargeysa lagu qalay waa gartay laba goor oo min talyaani ayaa jabuuti ku qalo imika ay ku jirto marka deetana wuxuu yimid imika ninkii waanu qalay dhibaato adag baa ninkaa qabsatay shan goor baa la qalay kaadidii baa imika kala haraysa xididkii deemaha wax madday buu noqdayo wuxuu yiri markuu imika deeqalay oo haddana hagaajiyay kaadidii stiil haddana wax kaadidii hagaagsanay kama imaanayso ninkii waa aad buu dhiban yahay waa gartay kolkana dhakhaatiirtani halkan imika ninkan dhakhtarka iyo halkan UK bay joogaan ha mariyan waxay joogaan London waqooyiga magaalada London haddaba waxaan doonayay inaad ii weydiiso hooyada haddana ninkan dhakhtarka waxaan doonayay hukuma qaraa ahay iyo kay hadii ninkaasi la keeno taa xididka ma laga bedeli karaa aan khadka ku yara jiro wax laga yaabo dhaqtar ku dooniyo saaniin uu kula hadlo doctor police bal suwareyst hadii waxa weey mitaqana ninka waxa ku dhacay wax la dhaho trauma ayaa maartay yani gudbu ku dhacay mashba yani dhaawac ku gaaray marka habka siduu u gaaray iyo meesha ka gaaray iyo waxa dhan hadaan la arkin laga ma gaari karo go'aan la dhig karo haa wala sameyn kara iyo wala sameyn kara maartay marka waxa loo baahan yahay warqadihiisa hata at least in la helo iyo waxyaabaha ka sameeyeen iyo waxyaabaha mutaqana ay ku toobeen marka macquul miya aan maadaama ay tahay hooyo walwalaysa hadii dhakhaatiirta aan hargeysa joogta iyo kuwa Djibouti joogaba
ريبوديدي يقلينكي الصادر فايلكي وأذكتان إن فكرة سيسان ما هو والله سكرها معقول وهي هذه قفك وحي أسودي بمارتي يعني الأخرية وحي مارتي فكرة والله سكرها طبعا تسوى مهمة وطن لي وهي تشيك لها وهي مريان حلاو مريان ها وانكو مغلية وما قشي صمارة اختركو حكيري محو يري هو يو ان يرمقلا هي هذا انا وانا هي يرو مقلا يني وحو وحو كيري احمد دكتور وحان كيري متقنا يعني وحياوي لا قبطي وان سيد بيان مركز انا ارغنا كدي مركز بان تقنا شيء كرنا يعني وحي كوسا سنتي ارينت لكن هدرتن مارته ما قوان وحو لا قوان كرا ما aa waxaan doonayaa in wadankan UK haduu soo galo hadii waxa si loo maaro waayo in wax la bedeli karo yahay in kala uun baan doonay taas waxa ku xiran tahay warqadii oo la arkay iyo wixii ku dhacsay oo u dhaceen waxii maartay ha wa hagaag aan maryan ma inta si kaaga dhantahay aa waxaan aad almuhiimka waxaan doonayaa in hooyo aad hadda imka ee Afrika imka ninka wax dhaqtar oo u jooga ma jiro imka waxaan doonayaa in hadii balbil nasiib uu ka hadduu ninkaasi soo galo hadii wax kale loo qaban kari waayo xididka ma loo bedeli karaa mise fowdo loo ma bedeli karo waa garsay aan si wacan baan ku maqlay walwalka iyo dareenkaaga codkaaga ka dareemayna nafta khayr u sheeg insha Allah ta'ala dhaqaatiirtu hadii ay arkaan faylkiisi dhaqaatiirtu ay ka soo qoreen hadii aanay ku argeysan joogi hadii aanay ku Djibouti joogaba dhaqaatiirtu markay ka arkaan unbay ku sheegi karaan maadaama asagii uusan la jooginin intaad u sheegtay oo kaliya kuma filan go'aanna kuma siin karaan anoo dareemaya inaad jeclaan lahayd inuu go'aanku siiyo waliba ku rajo gelinay aad baan kugu mahadcelin lahaa hooyo adiguna allah ku barakeeyo ninkaa yarna allah caafimaad ku siiyo waa hagaag maryan london khad kaloo ku xigaala wasaal السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. قد حافظ علي دكتور كوين السلام. ونكا قاضي ونكسود وين عدد كوري راح هذا الشنة ونكود عين الهيولي. ها سيدي عن هذا مي مقشة. زياد ما قاولا. ما قاعد يروح على قبر سوماليت. أهلا وسهلا. لبس سؤال عن قوا. سؤال شكو بعد أخبحي أكيدا موضوع عاوة كالي سين سؤال شكو لنا وسؤال موضوع أخسيني تل موضوع أخسي سين أصغر مريولا أضمات وحال دير ويليور ومحيد وراوكي أه ومحيد دبايل مرتي وقار كدن بدن كان نقضي محيد عريان عمل مركا وح داواء بلا هد والولا إيهاي سومالي يجوغا مركا وحال ربي أرنتش ملغي أبا إني سؤال هذه أتمنى أحسن ويان وهذاك دكتور نير وي سوالي جواد دبيل با مرتي قارك الدنبا ودنبا قرن سادتك دبيش مرتي انك سوق اي كلا دوين سيابا كلا دوين رجل نمديس اي دبيشاس سامين كي يالان كرت والله دي وحساد تري مارتي يعني سيابا كلا دوين اي قفك دبيش امري كدا وحاجينا كوا متقنا كراس كوسا يعني الملح oo yani haasle ee mutaqaba marka waxay ku xiran tahay yani dhibaatooyinka gaartay hadii yani meelahi mutaqaba yani taranka iyo waxas ay ka gaarsiiso yani waa iyo hadii seen ka gaarsin ay ku xiran tahay waxa hagaag ina Soomaaliyeed waa maadaama ninku yaryahay doktor ma laga yaaba maadaama uu yaryahay inuu qoro maaragtay markuu qoro wax laga ogaan karo si fiican maadaama nin yar uu yahay hadda waa yaryahay hadda wali ma mutaqaba ma gaarin arrimahaas marka markuu weynaado aya la arki doonaa maartay sida mitrana waxna wadaan laakiin dad yani badan oo yani dabeel marto oo labadan arimaan kale aan qabin waa jiraan marka aadi gabar soomaaliyeed waa maasantahay su-aashaas ayo u dhow mawduucan ka hadlayno baanu qaadanaynaa tan kale insha allahu tacaala xamiin dambe dibna ugu dhigi doontaa iyo markaanu fooda isdarna mawduuca aad xiiseynaysid haddii aad doonaysa mawduuca laga hadlay aid.xafiid@tvuniversal.net موضوع خاصة نقص قرية كفتان دولة دخاتير تانو قد برينا وانا ايغا وقوانا غلو اسمينين سوق على الدولة اما سنجيب لغو نقون دولة وحانو ديب لغو نقون انا خلات كالتلافنا دو وحانو كو قد جرنا موضوع بروستيت كالوية قانو كانسر كاكودا عحبين تا رقنا سامية برنامش كانو وحا عاوز كلا رق السومالي دو كلية نغلق يبقاتان قبل دي وضيق هذا وحد ليسا
أما هو يدي إن كذا واحد لسنا ونسول وينينا لكن الموضوع كله كما هنينا. أهلا وسهلا. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. دكتور سامع ويدي ربي مقعاولا محمد الليرة أو كسول ويني أمر كوري أيه. محمد وام هاي سؤال شو هذا سؤال وحن ويدي ربي دنعة وفيسك له محمد وام آه. هذا تي في اسكب اختيسك ورا ولا أمر كوري أيه. Thank you. وضعي منك وحن ويدينا دكتورك فيسك له شخم كله aan fish kala aanu ma qaan wax la yiraahdo laakiin waxaan maraynayaa sekreter dhigtina waxaan tahay dhaqtarkii gudduu fistalo waxa uu weeyay mutaqana waxyaabo badan ma noqon kartaa maxaa yaani ka wada fiskalo waxaan ka wadaa waxa jiro birada labada bir dhaxdoodi nambar ka soo baxo oo la qalo haye oo boxiin marka nambarkaasina uu weydiyaan sabay wax hagaag hadaan ku faanay waxa uu arrolo waxa weeye ma taqaana fiistalo waxa la yiraahdaa mar hadii meel number ka sameysatay oo banaanka yaani meel kale oo soo baxay maartay yaani ya marka arintan hadii waxaan ka hadlayno maanta waa arin kale maartay shaqulna ku ismalaha waxaan inta waa ma arinta doktorka shaqadu ku lahamay maxamed haabo waa ku maad cilna qayb qaadashada iyo ila taleefan loo soo dirtay oo aad dhaqtarka doonaysay su'aashis inuu kaaga jawaabo laakiin waxa laga barnaamijkan hore loo kulmin mowduucyo badan oo isdhexyaacaya ma sameyno hal mowduuc baa soo qaadan ka kaliyo baanu ka hadalnaa caafimaad baan ku rajaynayaa maxamed ebaa waa isracsan yahay dhinaca tarmas hagaag aad baan kugu mahadcelinaa maxamed mowduucaan ka hadlayna mid ka duwan baad ka hadlaysaa laakiin haddaad doonaysa dhakhaatiirtaada afkaaga toos ula hadashid mowduucaan markaan ka baxna kadib ciwaankooda dhawaan soo qorinaa ayaa meesha laga helaa inta ka horeysana aad mahadsanta adiga daawadayaasha kale meel kastoo joogtaan waxaan dareemi karaa adigoo xanuunsan haddii lagu yidhaahdo mawduuca kama hadlayno dhakhtarkana fursad aad u heshid kula hadashid mararka qaarkood dadka qaarkood imaalay soo diraanay igu xanaaqaan laakiin haddaan nidaam iyo kala dambeynaysan jirinoo jaantaan rogan ay noqoto dee waa laisku dawakhaya marka barnaamijkan halkaa mawduuc kale aanu kaga hadalnaa noo dulqaata way welcome to you soon insha allah lain kaloo ku xiga asalaamu calaykum waraxmatullah waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu cabdixafiid waa ku soo dhaweynaya walaal magaca waa umar cabdiraxmaan ahlan wasahlan ahlan wasahlan walaal waa salaam adii dhakhtarkaba waanu kaa qaadnay aad baan ku soo dhaweynaynaa waa dhowha walaalo su-aal ma qabo aniga laakiin programka dadka qasayaan leehay maaragta oo codkooda bedelaya sidii ninkii halow inta yiri oo si fiican u hadlay haddana hadalkiisa shigshiga ka dhiga isagoo caafimaadka qaba ku ciyaaraya dhakhtarka iyo adigaba su-aalaha qaladkeeda weydiinaya aada uga xunnahay dad walaalaha oo xanuunsan oo seriousa jira barnaamij caafimaad oo dadku u baahan yahay weeyaan cabdixaafido oo qof maaragtay ilaahay xanuun u keenay dhakhaatiirta soomaaliyeed ay caawiyaan dadka ciyaarta usoo wacayaan ilaahay xaggiisa idin ka helayaan adinkana ajar allaha idin siiyo xaq dhowrkaaga iyo maaragtay sida adiga maaragtay wanaagsan aa dadka aadan maaragtay laakiin anu waxaan qabaa in dadka ciyaarta usoo wacaya in telefoonada lagu baqtiyo idinku ciyaaraya ciyaarna uma qalantaan dad maaragta waxaad tihiin ummadda soomaaliyeed u taagan adiga iyo dhakhaatiirteena sharaftala aadaidin salaamaya cabdixaafi waa hagaag uma cabdiraxmaan aad iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa ka qayb qaadashada barnaamijkan iyo baraarujintaadaas wanaagsan barnaamijkan waa barnaamij caafimaad dhakhtarku maanta o dhan buu shaqaynayay ummadda soomaaliyeed inuu caawiyo doonaya ciddii isku dayda inay mawduuca kale xataa ama meel kale aad si qurux badan oo sahlan baanu ugu sheegaynaa mawduucana laga hadlayn ciddaan u aragna markaa inay xad ka tilaabtay cawdaan u jarayna haddii aan la yidhaahda waa mahadsan tahay thank you waa hagaag lan kaloo ku xiga asalaamu calaykum halo waa kusoo dhaweyna walaal magaca waa kusoo dhaweynaa hooyo soomaaliyeed barnaamijkan aad la socotaan jeclaa walaal waa la socday wiil yaroon dhallinyar oo xaaladiisa inaa dhakhtarka wax ka weydiiyo soo dhawo waa maxay su-aashaada waxaa waaye wiilka mar walba xoodhaa hooy kaadida ay gubto haddana meesha madhicirkana wuu ka sheegtaa soo dhahaa xanuun aan ka dareemaa
ماشي كعادينا مركك صباح إشيب وحففتها هذناك مركو كعادينا مر والبناء ماشي سأذ وجل عسان تعي وإنه كلا يجوا مركش إنه بكري أصاب يسكسي معهن مر وبيسو يسكي جل عسينهين تقترع ماشي أنا أبي كعادي وحلاق كعادي هذين وحلا مقبة هذنا مركنا وكعليه وحنا ويل كيان مركو حارم إنا أجاده inno mar walba waasan marka wax kale day jiraan kaadi hadii wax lagu raayay maxaa kale keen kara inuu saan wixii soo jilacsanaado marka waxay dhahayn anaga wax walba baanay laakiin ilkan hadu waxba kama ogaa karno ila kan gaarkiisa en hoysa wal imisu jiraan kan yare soo jira sagal jir waay marka dhaqaatiirti maxay ku yiraahdeen waxba kama qaban karno ilaa iyo وحمق ليهين مركا علق وعلي سهرية هذا اسكسيما أنا ذي مدة سدح سنة عمل عندريما هذا بالمين كتدب وعلي سهرية مرور بصبح عرور تارمك وصاقع وعندريما وكي سمر مرو اتاد مجران وحبنتي سواد أتكاد جفتي هذا مرة وواوي بيا وامركا مسكوش مرور بسان وعيو إذا هاي فغاو اسكيد العسيني هاي مرة ومتاد مو كاذي شرق وهوس وسيا مرتاو حالة داستان حالة تشتية مرتاو جينا حينهين وحال صدمك جوابي سرما حقا يعني آذي آذبان قدرين مكرنا والول كاهاية إنن كاير إن شاء الله تعالى دكتور هذا هو حوال مرتاو لقى أرنتان إلما هيرا كبربران كان براسطة يبحث مجران تانكا هذينو لكن أرنتان كاذا يعني قويسي وحانيو وحال إيا كارت إنتا إنفكشن مارتي يعني كاذا كجرا مركي قاركودنا يعني دخاتير تمركي كايدك قادان حتى يعني حبكلو او قادان نواجد او ابوران وحفيريان هدي انفكشن وجيرو او متغنى يعني حبكلي او ايكا قادان واجيرا او هدي انفكشن يوحجيرو وعلا ابورا او حلا فيريا يعني نوع انتبيوتيك ويعني سنسيبل يحسو ايها ماركي يعني ولا سمايا مركا هدو امالينا يخصب هو سمايا امالينا مكاس كنت بدين ايه وحو مجيرو يعني دكتور لكن سؤال كلا أو أنت أكو جرت أي كويديسي ما قلت هدي ماكو ولادو أنا ما يركع الصبح مرك يتوصل حبين تغير مرك أنت سن كادين كرواتن تاجن وحلا ده ما يستاجي سو سدي لو قلت لك الويلة شير أمر رجوا وبيهين ما أهن ولول كهاي استوى هذا هاي وحيس واجل عسني وحي كحشون سعني سعيد وترى هذا ده اسمه understanding هذا تصل إذا ما فرك هذا المهارته يعني في يوروبا لون مارته يعني أنا كلية أنا أوكرانيا قوان واحد جدا إلا كجرا يعني أفريقيا توصلوا نخترك يعني لصعد جي بيجيسا وبيدياتريشن مارته يعني إيه وعرضت أختها مركا إن يعني سيلوجي وباره أي في عن مارته يعني حبها صبابها كان هي ماس وباره مارته باقرتي هو يسوى ليد نختر إسبش الاستاء وكو عرضت قبل سنة إن شاء الله تعالى للرأذي خير بأن نكون رجينينا حنو جعل الله إلى النسو عديد عشان لو هدي الله إلى هذا وترى هذي ننك يرى وكبوذي واحد يبعتها مجران ساوي حمودي إنما هنو سيغنو عفمات قبوضنا ما هتسنته إن شاء الله هاي السلام عليكم from Sweden thank you very much ننك يرون وقعيننا وهذاك لينك لو كحيق على مسال هلو هاكاك دكتور وصوصة أخذك كالي هلا marka aad tokor wala baaday wal kamar dal ugu dhaadhiye waxa dhaxniin kari u dhashay waa gartay marka hadhow dhibaato uu keenay kasta marku weynaado marka hal xiniin uu qulu leeyay imanka hay Soomaaliyeed waagaag doktore الحنين قرون بشيء وحوا دواتها مجرى هالحنين القوى وابو حنوان جرى وحدي واتها مجرى مارثي يا مركي قاركود مركي يريهن
sidii ninkii hore soo soo hadlay waa la soo dejin karaayaa markaas laakiin markii yani marka qaarkood aan taqaanaa qofku dadisa ay ku xogaa ku weynaato yani waxba lama soo diyo la iska dhaafaa oo ku noolaado caadi xaqii tarankii ayaa la dhuxsiin waa caadi ee firkada way shaqeynaysaa xabadaas ha hadalsan dhibaato kale oo imaan maartay waa xaqiiq waa dhaxsan hooyo Soomaaliyeed waxaan u maleynayaa inaad ka qancday su'aashaas jawaabteedii mahadsanid dhaktarku wuxuu ku yiri xabadaas way shaqeynaysaa haddii ilaahay awlaad siinayo iyo ragnimadiisi wax dhibaato uma keenayso buu kugu yiri dhaktarku walaal meeqsan u jira tir inanku meeqa jir weyaan hooyo Soomaaliyeed walaa way ku jirtaa hooyo Soomaaliyeed waa koy toban jir ha koy toban jir dhaktar hadda ma u geysay wadanka ma soo ma jooga isaga asalaamu calaykum ha dhaktar ma u geysan ku yiri dhaktar dhaktar qofkii hore ma ahan way eegeen markuu intaa ka yaraa laakiin waxay awoodeen xabad kali leeyahay ha way eegeen laakiin xabad kali waa maasada waa waa jawaabtu waa sidii hore u keenay dhaktar ha ragannimadiisa iyo haddii ilaahay awlaad siinayo insha allahu tacaala waxba ka dhibimaysa uu ku yiri xinintaa kaliyana way u shaqeyn doontaa waa dhag waa haddii alla yiraahdo halo assalaamu alaykum waalaikum salaam walaal tv iska maqti intaanan soo dhaweyno haddii la yiraahdo ay walaal maqti soo dhow magaca aadam baldaha ya aadam baldaha nuruun saad aadam waa ku soo dhaweynaya barnaamijka la socota aadamo walaal aadam saad aadam ku soo dhaweynaya walaal soo daah ama sida walaal walaal waxaan rabaa inaan dhaktarka weydiiyo arrin la xiriirta programka kalesan soo dhow waxaan tahay walaal dhibaatadiisa jirtaa in aan dareemo xagga galmada inay mataqaana ay dhib igu tahay dhib saas usii badan maaha laakiin se markaan fiiriyo adig waxaan guursaday 8 sano ka hor marka rabitaankayga dareenka mataqaana galmaday mar waqtigii hore iyo hadda mataqaana kala nooc weyaan marka waxaan mudan inaan mataqaana sii dhimayo daciifiyo haddii mataqaana hadlan galmoodo kale aan daciif aan la kulmayo waa gartay marka dhakhtar ma u tagtay maxay ku yidhaahdeen daaweyn ma lagu siiyey saa u jiraan waxba lima dhihin waan u tagay dhakhtarad mataqaana markaan dhahay arrintaas ay haysata haddii aan hal mar galmoodo aniga dhan waxaan noqonayaa mataqaana daciif waan jirka dhan ka dareemayaa inaan markaa dhinacoon dhacayaa waa gartay marka dhakhtarada markaan u tagay waxay u dhahday mataqaana waa caadi u dhahday wax dhibaato ma laha marka baawasiir noogu sheegtay marka homoroidis waxa loo yaqaano marka ma aqaano inay xidhiir leeyihiin inay yeelan karaan in kale waxan waa gartay marka waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo dabcan raggeena soomaalida ma jeclin waxyaalaha inaan ka hadalno maskaxiyaan ahaan wareer ama wareer una jeeda waxaan loo jeedaa walwal intee la-eg bay kugu haysa wallaahi hadda anigu hadda wax saas uguma hayso dee waa nin mataqaana dhalinyaro ahay oo intaan hadda isku arkay bacdii 2 mood baan dhalinyaro insha allah alxamdulilah laakiinse waxaa haysta waxay tahay dee waad isku dareemi kartaa nin raga marka tahay dareenkana mataqaana door weyn mataqaana u ka ciyaara qoyska wada nool aad iyo aad inaan sidiida hore marka mataqaana aan guursanayo aan ahay inaan ahaado manada jirjaala waa gartay ugu dambeyntii waxaan jeclaan inaad khad ka bixin insha allahu tacaala dhakhtarka daay wuxuu sheegay mararka qaarkood dadka inay haystaan psychological problem psychological marka la dadku waxa in leeyahay qofku uu waalan yahay yacni walwal reerihii caafimaad kale dhibaatooyin kale oo ku haysta miyaa jira ma wallahi maasha allah wax dhibaato adama jira anigu ardi jaamacadeed baana markaan guursanayay haddana waxbarashadeedi waan dhamaystay norway waan joogaa waana shaqeeyaa wax dhibaato hadda walwal xaafad iyo mataqaana reerki iyo wax mataqaana katimaay maxaa baratay out of curiosity biology jump ya biology waa gartay insha allah khad ku yaro jir mr adam doctor iyo yaro ha marka waxa weeye arrinta aan hore uga soo hadalno kale weeye marka qaarkood cuduro kale iyo waxyaabo kale iyo daawooyin kale oo qaadato maa jiraa daawooyin kaleon qaato oo tan homoroidska baabasiirka oo mar ah markii mataqaana aan xanuun dareemo ha taas oon qaato wuu jiraa dhakhtarka intaan u tago aan dhaho mataqaana xanuun baan dareemayaa oo mataqaana ah
kaniinada ma taqaanaa laga qaato gadaasha dabada. Ha wagtay taas ka soo koo waxaan sheegayaa iyo gaas iyo gastric kaniinada iyadana. Ha waxa diabeet iyo waxba ma jiraan may mala. Ha marka waxa way hadee san sheegna weeyo waxa way waa inaa u tagtaa dhakhaatiirta taqana qabishan arimahaas maartay way jiraan mararka qaar kood arin mid warto wataan hadda uu sheegayaa wariyaha oo ah psychologically iyo waxaasi problemkaas waa jiraa laakiin taas waxa tilmaam waa jiraan iyo mid kale oo ah mataqaanaa yani wax yani organic reason inuu jiro marta taasna waxa loo baahan yahay dhakhtarka urologistiga inaa u tagto maaragtay dhakhtarka urologist ku ah aa inaa aad maaragtay insha Allah aadan aad iyo aad baan kugu rajaynayaa saaxiibada Ilaahay ilaado awlaad kale oo farabadan oo saalixayn Ilaahay ku siiyo iyo caafimaad ballaaran baan kugu rajaynayaa in ardayaa tahay waxbartay waxbarashada dhameeyey mustaqbalka ummadda insha Allah tacala Allah ku karaameeyo qayb qaadashadaada iyo geesinimada aan kaaga mahadcelinayna waa hagaag waqtiga aanu hayaa awgeed waxaanu qaadan doonaa laba taleefan hadaanu ka gaarno weeyaan kan u horeeya bal aan wasaaran halo waxaan jeclahay khadka inaan ka boodno hadii la yiraahdo khad kale oo la dhageysanaya aanu fursad siino si aan waqtiga looga luminin halo halo assalaamu alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh soo dhawaal walaal waa dhawaa waxaan rabaa inaan ku dhaho xeed soo dhawaal kuma qala walaal ha walaal waxaan rabaa inaan ku dhaho maxay madama markasta aad aadid su'aasha qabtay ku soo dirso emailka boqol mar aan emailka kugu soo diray wallaahi ma iiga soo jawaabtid xataa arrimaha bulshada facebook aan kaala hadlaa fadlan marka walaalow emailka haddaan kuu soo diray haddaa su'aashayda qaadanayn ii soo jawaab ilaahay dartiis baliid waa hagaag marka horeysa waxaan jeclaa inaan kuu sheego barnaamijkan ma ahan kii maxaliyaada arrimaha bulshada waa late night show maaha waa ogaha barnaamijkana caafimaadkaya laakiin waxaan ka wadaa arrin caafimaadkayga khusayso aa intaasoo bilood email kuugu soo diraa mana iiga soo jawaabtid waa hagaag maadaama hadda waqtigii uu yar yahay fursad baan ku siinayaa ma doonaysaa dhakhtarkii inaa weydiisan xataa haddaysan mawduuca quseynin balse aad u qarxay weydiisanayaa fadlan waa ku faryaa ilaahayna khayr badan aa ku siiya soo da waxaan rabaa dhakhtarkii inaa weydiiyo maxayad soo da nii maqashaa si fiican waxaan rabaa inaa dhakhtarka weydiiyo waxaa iga xiran dhuumaha oo dumarka markay rabaa inay uurka yeeshaan marka wadankan ani aan deganahay waxaa laygu dhahay maba furno oo adduunka kanada bisaa furi karto marka waxaan rabaa inaan ogaado arrintaas wax ma laga qaban karaa oo wax la furi karo ma ay tahay mas-uulaasida la ii sheegay ma la furi karo laynkaa ka bixin ku yara jir doctore marka sababta u xirmanu maxay ahayd marka dhuumaha yani jir ahaan baa kugu dhacday miya halo waxba aan tin weligay aniga waxba iguma haysta dhacan door sanaa lay qaday inaa uur yeeshaan isku day waan yeelo waaye dhakhtarka markaan tag waxaa laygu dhadhuumaha kaa xiran marka waxaa lagu yiri yani kanada keliya lagu samayn karaa halka laguma samayn karo mayaa lagu yiri ha wadanka finland degan waxaa laygu dhahay kanada bisaa furto anaga finland hadaana maba furnaydeen operationkaas maba la sameeyo marka inaa ogaadaan rabay in maxay ahayd wax la samayn karo ay tahay ama hadalkii sheegaa run inuu maad waxay ku xiran tahay sidan hadda ka horno uniri waxyaabaha qaarkood waxa la ogaan karaa markii wixii maaratay yani dad kale wixii la qoray waxay qoreen iyo ay waa jidda laakiin kiis walba gooniba waayo mataqana waxay isu gooniyo ayuu leeyahay taasna waxay ku xiran tahay sidii loo arki lahaa maaratay waxay qoreen iyo sababta ay u dhaheen yani mataqana halka laguma samayn karo xataa waxay ii sheegi waayeen waxaan ku dhahay mahalaa xiran ma labaa xiran waxay dhaheen magacaan ogineydeen hal iyo laba wixii xiran marka lacala haddaa wadanka UK imaadoo kale warqadaha ay waxasaan dadka tuso dhakhaatiirta ma waxa laga qaban karaa isleed ha haddii aad keento waa la arki karaa waa la fiirin karaa macnaha wax ka qabashada macnaheedu waxa weeye maaragtay waxay qoreen baa la fiirin karaa inay yihiin wax mataqaanaa yani la fahmi karo iyo in kale iyo asbaabihii in yani yihiin asbaaba la arki karo maaragtay ayaa la sameynaya aywa maadsantiin igana raali noqda cabdixaafil adigana iga raali ayr badan alaan
أدي هذا بنو كوما عرني نا رالي بنو كان بقول كيو بقول أنا أذو رالي نقول إن إيمالا نص ودكتي أنا كجواب الدون أنا كسر جواب الكرينين وحلاقي يا با موضوعي صار صعدة إن يهين أو مركا مرتي أن step by step لو قادني لكن كربضة كهاي سأوجد وأنا كهر مرن حق بارو لا ذهاي أن دكتور تيلي سكنز محاضر الحيد waxaan oran lahaa ma taqana waxyaabaha hadda korna aan hore u niri maartay caafimaadka siiso waxa weeye ma taqana yani ka hortag weeye maartay marka qof walba yani inuu ku tacaalo markuu dhibaato yar isku arko inuu dhaqaatiir ma taqana yani la kulmo maartay inta san oran lahaa waagartay doktor aadi aad buu maad cinna qayb qaadashada barnaamijkan oo kala furabadan inaga la qayb qaadatay jacaylay mahadsanid dawdayaal farsamadu waa wariye abdulrashid rashka oo aadi aad uga mahadcelinayno sidoo kale waxa qayb barnaamijkan ka ah wariye maxamed saciid as-saxaf oo qayb libaax ka qaartay labadooda waan u mahadcelinaynaa iyo axmed daahirbo ilantii iminka soo wacatantay u dambeysay iyo dad kale oo awlaada raadinaya ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما كدعيس إن شاء الله تعالى ترويسي ستتوجه الأولك لك ربي قابري أذيقون الشيخ إيا النبي إيا الشريف إيا أولي الله بريين أذيقا يا أبو ريلي بأسمائك الحسنى بانكو قبري يا أولاد سالح عيسي سورة الشني الله تناد آية تدواتني أفراد في سورة فرقان أنا عبد الحفيظ محمود جامعة برنامج كان الدين سوصاري إسلام الله تاني دلسوا عسيني وحنو ماد علني يا الأخاتير تواكين كلينيك تقوى ذي الهي مني السلام عليكم ورحمة الله بعد ما بابا برشوين تمنى تلسوا عسيني يا إن حرون تعاف ماذا السومالي دكتور اسم ميديكال سنتر يكوتا على توتنهام هاي رود يكوتا جن مسكا سنع لو قلت لك لي انتك اللي قد ويو وقد هم بعدر هذا قودي عدر هذا عرورتي عدر هذا هونكا انتا سيوا حدير إن حرون تاسيو يكاول قلان الله يسيدح يتمنى دكتور oo Soomaaliya jinnaba isugu jira lagu talagalay in laga buuxin karo foomka la xiriira qaadashada laysimada tagaasida BCO-ga iyo waliba basaska iyo waliba waraaqaha kale caafimaad dadku ay u baahan yihiin meel kasto aad joogtaan bulshooy dhaqaatiirta waxay kugu la hadlayaan afki hooyo Soomaaliga Somali Doctors Medical Center waxa kale ugu talagalay goobtaasi gudniinka wiilasha iyo waliba dadka doonaya inay membership ka noqdaan ama waxa uu buuxda xaruntaasi waxa intaas ku dheer in walking clinic aad ka helaysid qalabka lagu ogaado guud ahaan ba cudurrada kala duwan ee ka jira urku jirta ultrasoundka iyo qalabka kale casriga ah ee lagu ogaado cudurrada wadnaha yaalna moogaar meel kasto aad joogtaan intaan sheegay ka badanba inaad ka faa'iideysataan dhaqtarada 13 kor u dhaafay ee Somali Doctors Medical Center Tottenham High Road oo ku dhagan masjidka Sunna wixii faahfaahina kaashada